gudiga amniga gobolka mudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada gaalkac ee xarunta gobolka mudug gudigan amniga ayaa kaga hadlay arimo fara badan ay qayb ka tahay dilal dhawaanihii ugu dambeeyay ee ku soo cusboonaaday deegaanada ka tirsan gobolka mudug gudiga ayaa ugu horeyntii waxa ay baaq u direen in ay la joojiyo dilalka ay aanooyinka qabiil ee ka dhacay deegaanada gobolka mudug gurentina waxaa goobta ka hadlay nabadoon cabdikariin iyo nabadoon jagxiir oo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga isla markaantaasna la xaqiijiyo in ay dadka ay walaalaha ay yihiin ay ku noolaadaan amni marka hore inaan nidaahno inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun dadkii naga dhintay oo soomaaliyeed oo qaar sharwadayaal ku dhaalmadeen qaar ay maalin dileen qaar ay waddo ku dileen dhammaan waxaan leenahay allahu naxariis waxaan ku baaqaynaa dadka sharwadayaasha oo labada dhinaca oo sharta wada inay sharta joojiyaan waxaan ku baaqaynaa dadkayga guddiga ahaa iyo maamulka labada dhinac inaanu hawsha u istaagno waxaan leenahay odayaashii aan nahay waxaan soo jeedinaynaa in labada meeloodba ay si nabada dadka ula hadlaan annaguna dhinacyay aanu ula hadalno ayaguna ay dhinacooda u aadaan sidaasaan jeedinaynaa aan nabadna ka wada shaqayno wixii nagu kaalmaynahaya oo haddeed ah waa soo dhowaynayna dhanka kalena ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga amniga ee dowlad goboleedka galmudug iyo puntland suldaan cabdinaasir jaamac seed oo sheegay in loo baahan yahay sidii loo kordhin lahaa ciidamada isku dhafka ee haatan ka shaqeeya gobolka mudug in loo baahan yahay in la kordhiyo ciidamada isku dhafka ee ka shaqeeya gobolka mudug islamacaantaani si ay u sugaan amniga gobolka mudug oo ku fakaraysa inay xabad qaadato ama ay wax dileen in ay maaragtay ilaahay ka cabsadaan oo xabaddaas ka daayaan la joojiyo xabadda mar walba aan kala hadlaynay nabaddan iyo ciidamadii isku dhafka ahaa iyo odayaashii rajo wanaagsan baa naloo muujiyey ciidamada isku dhafka kun in la gaarsiiyo hal guuto si aysan ninna u baryin oo nabadda ay gacanta ugu dhigaan madaxweynaha badanka u dambeeyay qaaday banaamiska hortiisa sii qaaday iyagana waa ka codsanayna waana ugu baaqaynaa in ballanta la fuliyo waa dad soomaaliyeed oo in dhintaan loo baahnay oo u baahan nabad iyo maslaxa ma ahan markii ugu horeysay guddiga amniga gobolka mudug ay kulan ay ku yeesheen magaalada gaalkacyo ay ugu hadlaan arrimaha dilalka iyo sidoo kale aanooyinka qabiil ay isku geystaan dadka reer miyiga faysal wadani raadiyahay telefishinka dowlad goboleedka koonfur galbeed gaalkacyo